gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaarid koocid Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni oo telefishinka Star kula hadlay xarunta xisbigaasi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrimaha la xiriira xajka isagoo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliyana ku eedeeyay inuu siyaasadeeyay arrimaha xajka isagoo tilmaamay inuu soo geliyo shirkada isagu gaar u leeyahay isagoo arrimahani faahfaahinayna wuxuu yiri arintaas waa arrin weyn ma aha arrin yar xajku waxa weey waa rukniga shanaad tirasha islaamka ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ku waajibiyay qof kasto awooda iyo safarka gali kara shuruudahi xajka diiniyan buuxin kara taariikhda may dhicin adduunyada oo dhan meesha doonta ha ahaatee qof xaj mamnuuc la maarek oo siyaasadeeya oo dhaqaale ka raadiya waxaan daraa maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha dowladan u jaarkanahay ee Soomaaliya waxa uu leeyahay laba shirkadood oo ganacsi oo isagu leeyahay wuxuu gudbiyay Saudiiga wasaaradda xajka waxa lagu dhisay Soomaar nidaamkii wasaaradda xajka iyo dalka Saudiiga u taalay oo ah duulimaad kaste oo dalka Saudiiga ka degaya inuu ruqsad ka haysto hay'adda duulista iyo hawada ee Saudi Arabia nasiib darro wala soo diiday waxa la yiri shuruudaha maad buuxinin sidaasi daraadeed isagoo waxa weeye cadaawad u haya Soomaaliland ayuu mamnuucay labadii shirkadood ka mamnuucay inay xajka u qaadaan oo daabulaan iyadoo maanta bisha shuwaal ay maraysay 28 xamladu horeysa maanta inay baxdo ahay ta ku xigta 5ta bisha Dulqaacada ay baxdo waxa soo dhanmay dhicin wuxuu ugu tala galay maadaama shirkadiisa ganacsi ayna maanta ganacsigiisii u suurtoobi waayay inuu dadkii waajibaadka xajka diiniga soo gudanayay inuu maanta raadada xaji imaayaan waxaan dadyada u sheegaynaa inuu Soomaaliland muddadii sanadka ahayd uu joogay uu ku foogan yahay mar walba inuu Soomaaliland dhibaateeyo inuu Soomaaliland weeqo waxaad ogeydeen muddo ay ku dambeeyeen inuu mucaawimadii Soomaaliland beesha caalamku siinayshay isku dayay inuu joojiyo uu joojin kari waayay maanta waxa la maraysaa xajkii bay la maraysaa inuu Soomaaliland ilaado dadkeegu xaji imaayaan shirkadii aan ku cunay qabateyn lahaa maadaama la diiday waxaanu sheegaynaa dowladaha ay Saudiigu ugu horeeyso kuwa aan jaarka Ethiopia Djibouti in maanta aydan daawanin in dad islaama oo reer Soomaaliland inay maanta xajka ay ka baaqdaan damir xumay dowladda Saudiiga ku tahay oo u joojisan nin ganacsi ka raadinaya shirkadiisi markay suuroobi waayeen waxaanu cod dheer ku sheegaynaa in shacabiga reer Soomaaliland diyaar u yihiin inay soo gutaan waxaad ogtihiin in maanta safaf dheer xafiisyada diyaaradaha loogu jiro waxaad ogtihiin dokumentigii iyo baasaboorradii xafiisyada daaliya Juba ay yaalaan sababtuna ay tahay maanta meel loo qaado la garan laayay maadaama uu ninkaasi ku fadhiistay in maanta waajibaadkii xajka dadkii gudan lahaa uu diido wadaawada Soomaaliland oo hayay sii kordhinaysa waxba Soomaaliland yeeli maysid waxaad arkaysaa maanta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu Eritrea muddo kooban ku soo afjaray colaadii labada dal ka dhaxaysay go'aamadii laga soo saaray uu fuliyay in adduunyadu isku furanto iyo jaarashiisa uu ka shaqeynayo adnaad ka shaqeynaysa maanta intii afka Soomaaliga aad ku wada hadlaysayna jaarka ahaydeen Soomaaliland inaad maalin walba hagardaamo u geysato oo maanta cadaawadii kula maraysay inaad xajkii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala loogu cibaadeysanayay oo adoomadiisa inta karaysa ku faral yeelay inaad jeebka ku ridato waxaanu ku sheegaynaa ma suuroobayso taariikh xumay ku tahay maanta inaad taariikhda ku gasho ninkii Soomaaliya maanta madaxweyne ka noqday ee xajka mamnuucay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.